GECB oo kaashanaysa hay'adda UNHCR ee Soomaaliya, fanaaniin da'an yara oo ka socotay maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa soo qaban qaabisay xaflad lagu xuseeyay xiritaanka 16 maalmood ee dhaqdhaqaaqa ka hortaga cudurka jinsiga. Xafladdan oo ku beegnayd maalinta xuquuqda insaanka adduunka ayaa lagu soo bandhigay ruwaayado, heeso iyo gabayo ka hadlaya GBV, sinaanta jinsiga, nabadda, xoojinta dhaqaalaha haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana ka soo qaybgalay madax ka socotay ururada dhalinyarada iyo haweenka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, guddoomiyaha guddiga xuquuqda insaanka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Samsam Abshir Sabriye oo ka mid a bahda GECBD. Waxaa maanta oo kale caalamka laga xusaa 10 Diseembar, waxaana looga hadlaa maalmaha xuquuqul insaanka. Maanta waxaan uga hadli doonaa barnaamijkeenaani waxa weeyaan maxaa iska bedelay sanadkii ugu dambeeyey, xaggee buu marayaa, xaggee maraysaa tacadiyada ay la kulmaan bini'aadamku. GECBD markasta waxa weeyaan garab istaagaha u qareemaha u dhaqdhaqaaqaha xuquuqda bini'aadamka iyadoo aan kala saaraynin, balse markasta xoogga saara dadka nugulka ah, haweenka iyo caruurtu number one ka yihiin. Si tacadiyadaasi loo baabiiyo, GECBD markasta waxa ay garab istaagtaa ay waxbartaa gabdhaha. Waxbarashadu waxa ay qayb ka tahay sida aan la wada socono in qof walbaahi uu ka madax bannaanaado inuu la kulmo tacadi. Qofku markuu waxbarto, waxaa meesha ka baxaya qofkan inuu tacadi la kulmo, sababtu wuxuu garanayaa waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa xaqa loogu leeyahay. GECBD markasta waxa ay u qareentaa oy garab siisaa oy shaqa abuur u samaysaa haweenka ku shaqeeya xaaladaha adag, gabdhaha aan nasiibka u helinin inay helaan xirfad ay noloshooda ku maareeyaan. Xafladdan marka waxa weeye dabaaldega 10 Diseembar oo loogu talagalay inay ku soo bandhigno, inaan la dareemayno gabar kasta iyo qof kasta oo tacadi la kulmay ama tacadi ii sheegay ka soo buskooday, inaan la dareemayno inay maanta oo kale tahay maalinta u dabaaldega xaquuqul insaanka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Mudug. Waxaa laga sameeyey sida qur-aankeena munasalka ay noo sheegayo feerta Nabi Aadam. Haddii tacadi loogu talagalay cagta hoosteeda laga abuuri lahaa, haddii inaynu ragga ka sarayna laynoogu talagalana dhegta ama madaxa laynaga abuuri lahaa, waxay ku tusaysaa nin walbo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inuu gabadha halkaa geliyo. Halkaa maxaynu u naqaanaa? Waa meesha ugu seefitan bini'aadamku wax ku qabsado. Qofkaas kolkashaa la geliya daam qashin, waa badbaadsan yahay haweeye. Haweenka waxaan leenahay, ragga codheer ku leenahay, haweenka meeshii laga abuuray hoosna ha uga dhiginina, korna ha noo dhiginina, oo shareecadeeda ma rabno inaan gafno. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ha laga daayo haweenka tacadida, gudniinka fircooniga ah ee dhibaatada ku haya ha laga daayo, kufsiga iyo dilka iyo dhibaatooyinka aan xaddhaafka ah oo kala go'a lahayn oo gacanta ugu badan oo geysata ay rag tahay ha laga daayo. Haddii la doonayo ama la rabo in wax laga qabto kiisaskan, waa inaan hay'adaheena cadaaladda aynu xoojinaa oo aynu wax ka qabanaa. Xus iyo qaylo iyo magaranaysaa isu imaatin waxba looma qaban karayo. Waa in la helaa hay'ad cadaaladeed oo fuliya kiisaska iyo dambiyada la galo ciqaabtoodana marsiiyo. Munaasabadaasi ayaa waxaa laga soo jeediyey suugaan, heeso iyo ruwaayado ku saabsan kahortaga GBV-ga. Waxba la isma shideeyo, waxba lagama faa'iidayo, waxa deerta haddii la suro labiyinaba cilaad dabeesha oo dhan ugu dhacasa koodi marka inaa istuugsataan haddee dad waxaa reer nin baatina garbitaa laga rabo saas loo aliyo marka reerkiina waa dhaqra saxas loo wax ku dhaqra wixiina wada cishada jaamacadda islaaheeda ciyaalka waa dhaqra dinalka waa shaqeeya saas loo qorshay. Ducadu ma doonayn laakiin in la kala tago qoys burbura ma fiicnee, dee waanu ku
كافر هيا إن تدارانا ودين يدمان دولة يمامل بورتي بشوي ديرانا وباب كورقاتا هل دينيكي دبر ديني ديرة شرفت هل دينيكي دبر ديني دور شمي عيرا هل دينيكي دبر ديني دور شمي عيرا ugun dambeyn waxa munaasabada soo xirtay Xawa Yuusuf oo ah gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ee waqtigiisu dhamaaday halka waxaan ka dhageysanay dhalinyar yar oo noo heesaysa oo ku cabiray aragtidooda ee muxuu ahaa nabadii baa laga hadlay qabyaaladii baa laga hadlay kufsigii baa laga hadlay jirdilkii baa laga hadlay gudninkii baa laga hadlay shaqalaantii baa laga hadlay inta oo dhan dhexdeena taagan tahay boqolkiiba sagaashan dadka halkan fadhiya waa dhalinyaro dhalinyarooy gacmaha isqabsada arintaana ha laga wada waantoobo isku barbar ha loo socdo wiilku ha guursado gabadhuna ha guursato haye xumay noo tahay saqiir laba jir ah nin weyn lagu daba wado laba saddex jir waa la kufsado nin weyn feer socdo gariya gafuur leh taxmar waa maqlayseen wixii ka dhacay waxaan leenahay ayagan waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha dawladda waxaan ugu baaqaynaa in gacanta lagu soo dhigo kii 12 cunug ee maamada u dhashay qoorta ka gooyay caruur u koran maysay asnaha la dilo Cabdinaasir Maxamed Cali Puntland TV galkacyo